هيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي حالة عاف ما بخير والله الحمد لله. خير وي نيسك اليوم. الحمد لله ما شاء الله اليوم وصلوا اليوم ان اس بي سي تي في ادي يعني ديك ماركتنج اتل كما سنت اليوم ما شاء الله اس بي سي تي في دور جيرا ديغي نيو قلت لك ديغي ما لان تنغنا ما انا بفدي بس يا بني انا بيا بني مثلا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عند بدنا هرتم هو كومنت سي اندرين زائد بدنا معنا ان waa message ay in sidrin en marka adiga hoole si aan arway tuway SBC TV ma kan imanto deega dhaaf fadhi ta kasta wallahi ma sha Allah horti SBC TV rooganiyo ho sax way en isqabuuji ma sha isqabuuji ma sha Allah ni isqabuuji dow ye isqabuuji TV gal TV magashe weeroy biryaan kastay TV da marka TV magashe zaid so obay may day bal sax ma hantan boqo bal neelas sahwa ya marka actorial badan ma ilaaska arwooye sahwa marka may dayball zal soo hoogo marka wal ku soo gaabal adana sahwa wallahi marka niyo DJ Sala marka ma sha Allah maalanta murta way anak yingo koy may ete ina ana maana ki wareysudo sah movie ga magashal bay gurdon ma sha Allah en movie das movie hada barere way movie hada atsa bay way kasi Bilap iyo lamaada yale ee hadii se dareensiyana part 1 part 2 ayaa rognaa kasi movie-gan December Facebook Instagram Snapchat YouTube seto marka may day bal movie-gan niyo kasal birbal ما شاء الله موفي غنا مركه مركي انا هوغو انا فير سيدي زائد ما ديسني انا قيبت لما هذا ولي زائد ديسيدي لكن صح ما شاء الله ستوري دي كهالي نيو زائد كستي مركه عندي شهاده انا رو ان انا في ورشدو انا ان انا توسن اوغادو انا رو صح سو ادي نن اتوري ات تي في البدل نكو اروي يعني. زائد كستي زائد سيد شوبل بيست ميريا ان هاو صالح اوفيشال marka yani sidan hada tv ga maanta ana roog sbc tv in columbus sax tasdi zaay marka wana may ogaado roob tv halkas way adka etter iyo kun way inaan ogaado marka iyan baahnaay okay horto macnaha ene tv halka saddex way zaay ene shoble best media wa tv gaayna ku geeyay way tasii ene kaas macnaha shoble best media ya si ween ma ana si bigo kaas oo meen kale degan yahay way tasii ene ay ki si heray ene sbc tv kama dal fadhi tan la roog boy maanta ana marta ka ay ha marka ee may ka bareere ene movie raw gurdon za aya ka bareere ene movie ma ashe ma ku dhe gurdon marka ene part 1 iyo part 2 ayaa hadda marooyte mar dhaw la bilaawday bishaan dadiyey bilaawti si ay bilaawday si ana u maleeyo week kor le ahay ha adiga sambade oo lama week hadda marka may waa ee lama week every friday ayaa masa salkshe sigeliyo marka okay make war soo rabe in hadda part 1 iyo part 2 sameeyteen sax part 3 rabtan ina sameeyteen hadda ha part 3 in every friday Friday kasta ina maana part ninku yow iyo maana annaftirkay hadda waa mail ay soo in subscribe day sax marka marka si telefoon kays in gadi lahay hanum may argay maana waa hadan subscribe day lalay ana marka day iska labani oo hadan si maana in subscribe ka samay ka midayay ana hor to share like comment subscribe inta smit mid ka qaadato may waa si deere movie maana mako maganaada oo ilaada waa marka laakin hadii aad walaan taabato aan date to le mooto moogaan si ila tumaana akbar sala ma aragaas marka may galaas maana illa SPC TV adwal qorto adwal waayishto amma murta dama on naftar kaayno wal barjid no yeet zaid marka ma wax hadii subscribe is markas movie ge markas sagalo hadii subscribe dato markas de marka way is adas gelito is markii adey macna may wa markii markas movie ge in submesh sagalo may ana may wa telefoon ka timi masha Allah horta duuga adilla ta DJ Sala hadana sahwa niyo may rawaay horta filin kan hadda isin jeentin gurdon sahwa part 1 shee yarbay maana hoogo
ina an walka argo da duwino isin mai sin da hoye sa filin kan gurdon da hoye part 1 she ina isin ila da isin ila aragtan argo kasi mai ba hanya wai isin ka aragtan ina sin she kan to kuma gire wala Allah arage mai yusu sa wa kuma da disu ko qorto ali wai ki arage marka mai sin shege en video ga da isin wala yarka badi siska naga dane kulle yamin kan melan an rogo ba dobban rogo ba DJ sala ba akfadi ba sahwa SBC TV wai in koy ba hadal wai marka insha Allah wali qoraal a hada san insha Allah marka dawo shi wa ana wa naksan dawo shi wa ana wa naksan insha Allah marka abin na marka halada an mashe kan kaste ayama marka telefon ka sai marka kullu mushaka wani jira wani hada aska bidin mushaka wani sai ya قولي حاجه استبدل مشاكل انا سيبك الحاله ده ما عملتش يا ورا يعني والله يعني. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله ايوه الحمد لله ما شاء الله ماشي ايوه طب ما تشتي ايوه انا الدنيا والله برافو اغاني الحمد لله بس والله انا انا ما انا خفت من جاي هذا aragi aadi me filan gangastay zai wallahi anaba nafsi dai ahan ba I can wait factory she illa damace sah ma ba sukura ba zai kasti zai wallahi hal marsa ku dubiya ta mai sin no fado ya kulli hal marsa sufiya ta gele ya kaina filan gangan ogado marka ene kulli hal marsa gele karo zai en ma da dalis wal ba hawa jira aye dibina harta macna wa ina hadal la kala zai en marka sheegi markii uso oo hal mar la soo gelin ina tishi ma wa macna qofka wa ina dadkii hadda macna dadka ma imbadayna masalkani yareey macna sidi had xeed xeebta oo kale ama wey full movie gani sigrid masal badan adeyno rabno on zai hadi ada hal sa lama sa wal sigrid yana ma fadhay sudo bas boy bas boy hun duro rawo ba waqti gen duro rawo la sigrid laakin hadi hala isu shart jeeroy gan ay zai ma wey tusto hata andol gaadas kan adeyas ko o sholas kali deyas ko o sholas zai kaste marka kulay ma sha Allah ni o maysin le dadkuna ni daawadooy ma sha Allah maysin dehe amanka day madarnatan filan kan gurdon lo dooy sahwa juma kastana la sigeliye da ina isin ku warhayatan si an ku warhay okal zaid wana maysin shege tv si sun booqdooy no okal isin ina sun booqtan sahwa dadkuna nin kasti ku sugooyne meelan dog dog dalan yara wahi ahado ba sahwa tv gan ku sugooyne ku duwada sin lene sahwa marka aranti oo gurdon filanshe sax duuban kase marka michael ki waray sudo fadoe sax amin kan ana do ko dilo raw ada ana diyar ki ay ha baka baka ta inkishu ana ko dilo ana bu yusuf do bale de ba magagay ba zaid marka ntv gal dahawo hawo official hawo salah official sax ya darat make day sidai adu challenge ada yo maartay dan yarudu saahibaday ana kasaw iyo zaid maartay haaw salaax dan uftir shaba isla fadhiyay tan challenge suubiyay tan zaid ma sha Allah challenge barisa la suubi hege sah may way si anan aragay sah lama dale challenge ci may way kun ku wirtay dad oo sagal ka diyan ah ana ba ana korka ay huri sahanka markii daqiiqad oo adana aday sidayoy sahanka tartirin yaray korka ay huri wal meel ana fadhiyay mudayi wal ana may kana sahanka ana fadhiyay walla amay sanki wal dhaawoy male kasi weelogey afiriye sanki shororoy marka walaal la isku guuleystay amayle taay ma dareeyo marka taaymki macna anaka dirsi waayti macna in dadna bay aragay macna lamada aan
wal isan hada soo bitan bis marka injiraayno wa sax marka may rabo in ogaado kastay sax tartankana ana nafsarkay laakin dabaalmaday leeyaa horta si isan soo bitan sahali muunyo zaid beelway zaid laakin may rawaad lahayn in tusto walka bedelan sax way afar qofooda ahaytan may samay fadan afar sahan sax way ana dabaalmaday hadii oo galdan yin mooshi sahar sahan soo bifadan sahraayinka marka sagowto damay defadan sahwa afartan sahan sahma sahan jeewel sahwa hey hungurugan maylan raway waqtigan la ka damaayo sahanki oo hor damaayo way la arage sahwa may challenge may beel ahay ku lama sida ila afar markii ay beel way zaay taas toway sahwa tiriye kal lama may beel ahay challenge markii saas soo biyoitan sah ina isin wal gift oo kal sheentan sax wal like si dad badan ka dhawti si pinjiido ma oo kal zaid challenge ga wal markas challenge noo kasta soo biyaas ilaa tii aad aan jeeyay saasa way sax wal so saas ina samaytan ana yasiin la yaa dil ala maya invoice kay wi an doogay leway ya sax wal horta dooga sax wal room wal en horta macnaha en partigas abaarti waa part 2 shee way part 2 and partigas wa partiga aan ku horeeyay oo challenge-ga ee part 2 kale macna waa dadkaas kale inuu ku weeyo oo macna oo ka qayb galay dadkaas oo house sala official oo TV ka qayb galay oo sida oo kale aniga sida aad ninka ku yidhaahdo oo kale marka ku soo dhawayne martida macna xoog yar aya macna qadsiin ama marka oo qadsiin tii marka laakiin challenge-ga jiris wili meel yaale wala aya qadsiin meel yaale marka kaas ma yahay macna dadkaana qadala siye macna waxaan ka dhamaaya wax galo dooga sax wax challenge-ga meel signal wala qadsiin dooyta tusto wal in tartabad kurte mis wala laakiin qadsiin oo macnaha marbta in hadda ku qoodo hal mar le banaanka niin sabto ha maya challenge-gas waxa xorsan way in waxa banaanka sidiga u baahan dadweynaha macnaha markii hadho hadda dayn horumariyo bas way macnaha jaayo macnaha wala saas wada oo kale saaxiib laakiin hadii adu macnaha maanka surprise aan ka dhigo macnaha jeenada caadi ah ma sha Allah kulay in taasna to way tikal sadahat sax anki warsudo rawe sax yamayte en fadlan dadweynu oral ahada maysin sheege en hawa sala official tv oo maartay usuno oo challenge lugsu biyoy way dadkan isleen usuno waakay like share comment daha kulay maalan usun maanti naga to invite nseed doonyo male kulay insha Allah sadan may ngudu rawe en tv gala dahay sax shop the best media sax tv gas horta tv gi anaka gaayli ko bakaas kaas way soo ah tv anaka gaayliyo sax iyo nagadi zaid may aragi mar fanaanka oo sanadku xuseeb sabay zaid usul lux duwayo saeed maxamed yero sax wa ma sha Allah zaid en saeed ki salaaman adan mar saxnaay ko koodiko zaid fanka oo run si wado ma sha Allah sax wa iyo aragi marna may aragi lakas invite garay en fanaan la daaw mahdi yare sax sunu ma sha Allah mahdi adan sidiyo kale fanka oo run wado kilene sax su duwayane wiil wala qayni et ma sha Allah ma sha Allah gool basin rajay kulugan zaid ehe marna may baka aragi ba toora sala ba meela da ruugi ba uso aw eye zaid zaid lenang bali
زائد دنانكي كنغادي معناها اسكولا بهيتو دو بير بورسلين صار نديت كل دريره دنانك معنا انت منك اسكولا انت به ان مركي اس اسكول كان اوكسينه معنا لاب كان لاي بلا اسكول كل بلا ديكوي با زائد دد با اسكول كل ديكوي با ها مرك معلنكي تليفون لا انسى ويرا انا مالي دد كان حيي سي بالدم بحول ديس دو تسال بكي اس بس لا ناجي بسكول كوي با وي كلام ولا لا ما انا كسويت ولا دكوي ترجمان انسى ويرا ني ولا سوى المد دقي هو لا دنا كان وي دنا كوي بورس انت لك جيمي معناها مو كل مود مركا دنا كان عادي عادي معناها هو يوريري مركا مو فيغاس لو كده لا مركا اديك دور ميلا هول لك بلا هذا مركا ان مو فيغاس سنسو بيوي تن صح iya ambah nai marka maga she magagi lan ka maga dari ilan ila ihdan movie ga sada dei aragi half year mil segeli sah en maga mashego ha en movie ga sort maga abale en movie ga swale dan le en movie ga make dere shopne based media dere en maana dinan dhanaan oo aas iska naga daw ma artay waad ixtiraamayna oo duuro iska galaw dad daroogist iska rahaw iska wal mung jiro minin school wal mung jiro iska dhiyoite saxba maasha allah inkasta taas oo magaalada ka dhiyoit un aragoy isaga marka may sameeytan rabta macnaha buraarijin oo dadku ku buraarijin lahaydan si loo show ma artay iyo caabil lahayn wal ka qabad lahayn wa mis en sikal iyo ila rabta movie ee movie ga ان حتى دريره معنا عائله والدين وي شوفي هذه بنانك هذه رقم لهايتي هنا نظامك هذه معنا بنانك هذه معنا والله شيخ لهايتي بنانك نظامك هذه معنا ودد توصل على مرسي مرسي لهايتي اي معنا موفي غسان دريره حتى عاس والدينك صب لاودي من دريره هنا وصلت وصلناه ومعنا نين او قال وحرك ايه معنا نين شقيسبا ومعنا اسكو فيلني ان اس نقدم ايا ما شاء الله معنا موفي برير ما يديري على شو بدله معنا بدله معنا سيسان اي الى نينك اسكو توصل ما شاء الله ورتو موفي بينا ايا ديونه انا او معنا انا او معنا سيدي دنانكي معنا ديكو الى وصل كتوسي هاي فرشه ايا معنا هوليس لك جير كاستمر ما شاء الله وي ان هرت موفيس عادي معنا صح كان وين انا نفس انا دي بتقاضوي زائد نينكي غار كدوميوي بانو وي زائد ما شاء الله هرت ددوينو صح ميسين شيغاني صح ان ولا لوغينا انا انك مارك ما يجعلني مركز تينا سينك فرح سينو والمجاجل سين سوبينو والسنك مشغوله سين سوبينو kasteen marka may sin sheegay movie gan usuna may ka dareere shop la best media every friday usuna hada ka baad bilaawday hada la bilaawday waxa la tin to see may we coming soon oo kal video usuna sa dareere full video shemee marka saasa ugaadasan marka tv gan sbc tv no wakan anad kan gan roog way oo isin siga la hadaloy may sin dee share like comment subscribe kulli isan korkon way uno me bilash way bees magdi wayna bilash iska sabbe hatta iska dad balki yusuf ahay wa daldal mo share iska dad mis like iska dad aadi way aadi way isa ay ana diyar ana bang ay markii an media an ko ina li ayo li amanu kulli kullugum sin jeel fankay intini de islas iyo anti oo tv gan hadi si bar doonadas may sin le amanin haasidan walaalgana comment hadi aranta ka helen su comment gare hadi ma ka helen su comment gare hadi uno si wadan من سدي روجيان كلي اسنغ سي واشي انا واشي كوفرت على يوتيوب كما انا ماي لا اه و ميل ول كوراوي لي شير ميل ول لاوي لي لايك لي اي سبسكرايب لي صحوه غمبلل كلي ولا دافس نجراني هذيك الماي وي انا سدي دج او كالكوركن كد دريرو غالي لوغا مركا علي دمني ماي وي دي جي صالح سين ماستر تي في غما نتي واحد دون سيم فباهيه قودوبغان هادونو كوودني ماي امباهنيه ina isin toos un deetan isin comment ci deetan haddi qaldan ni saha haddi toos un ni toosiya marxasa sinde sidas yanowd galiyo sin ka bayana
إن شاء الله. جرير وين كينغ أنا هاي؟ ها مركا. دي جاي سال هاي هذا وين كله؟ أنا يا سيلكو ده هدنا مركا إن شاء الله هدد وين وسي هد معنا يعني يوسف سنك شيخ وين؟ الله يقانه بورمين جونيور. مقع مسكين مكة أيوة لكن يا. كينغ أوف جرير وين أنا اللي إنك سير؟ جرير وين أنا كسر؟ هاي. مركا كسر لواذا تي في إس بي سي تي في إن كولومبوس. أنا كسر لواذا. ولا لغاينا. وأنت ندعوا ضويته. أنا أنت سهولة أسكول بيتله. أنا جوردون أنا عسوالدين شالنتي شالنتي قلنا نفتر شيء حتى معنا مخل أهانتيس لسنتوسية أسيقنا شير لايت كومنت وحيك بياسن قنباليلك فري عادي ويو وولين هاتريرتو إن شاء الله السلام عليكم السلام اسكو سنغضان هدينا مرلمات هاي اسكو دوينو أجين داوش وناكسن سيندي مالك ميرو إنا اسن إلا عرقتن Challengegi o maaragtay guruga bariiska la challenge gareeyay aw sala iyo haw sala official iyo dadkii martida meelaska ahaayeen iyo aan baahayn in wal yar tiin ku tusiyo kulli daawashu wanaagsan bismillaah kan siin ka darooyne nooroyte bes hey dadkii invite ad meelas kusoo bitay invite gareeyti ba dad oo macnaa halis ayaa kuwa smayway ana to city mugo ada ha dad kas aray tv kan wala to city invite pa miin go ay dadka saada saasa ki dem laakin mayway ma sha Allah saxsin qabateen walaata zaid muhunyo ma sha Allah maant dara ki bas bas ka liko go city zaid maant tan dadki tv gala hayen ba ma arkay iyo balu ku guulay city ba macnaa dadki martada guulay sidan marka wala aan challenge way sax way challenge gana may way marba qof asku guulay sida game oo kale way zaid so may iski dhahay DJ Sala keep it up inshallah may way see you da inshallah in may lan baahanyay dadka after show mashquuliyo mararka qaar zaid hadii mashquul ku baadado ma aragtay nin kasta mashquul oo gale zaid TV bak mashquul sunya ama us bilay kin sheele oh maya TV bak mashquul sunya ama nag dida chukan sida oh maya marka may way may siin leedido en TV gan han ka tayin taranaane inshaallah ulun hadareer so may way hada ka baadin on CC wala sin sheegni way walaan ma sheegoo shudaw wala kale ulun wul ruub shudaw ite ma dad badan ku sugooyne dad badan meelan ku sugooyne maana taala sin karabne un taala sin karabne un akhla sin iyo akhla sin ha marka inshaallah bedweeno aniga ama hadii saasidne dad badan oo sin aan maana maantan oo mujaajirista ee bedelkan ku nool yaan dad badan oo xunyo aktar nidaam naga furan oo bedelkan ku nool yaan dad badan oo xunyo maanta oo masqaxanti oo walka jir iyo onkood karayna oo suubi karayna oo hadal karayna laakiin masqaxanti soo walka jirta bananaanka niyada bika walaa soo gal si oo hadii uu suubi karno ku suubino way uu suubi karno isna suubi kortan way isna suubi kortan uni suubi karno dad weyn oo marka ama hadana saasidne walaa isla qabado saxwa si ma aragtay anakana
Somali ahaan magac ka yeelay dadayni my whole Somalian is kamida in eyang zaid kasti zaid bin aadan ilaay u midan iska hala in eyang mayla in shar baxsan yang gaali muslim kasti tii kasi kanaal ka dana gaal ka tii usudum in ka hayda in wal mangaw muslim kana muslim anaba ay zaid ma sha Allah may sin sheege alis abi wal alis wal subscribe like share comment bangalel everything on yo saasas in there marka insha Allah next ya macna mar dhaw ku way hadana macna next kala hadana ku saasas oo kala way step by step way marka insha Allah may way jaranjar lo koroy way ugu sunda zaid share move out comment with the may way jaranjar lo koroy hado in in rafadna maday saasas li marka ina macna sarrafad way marka insha Allah ila macna tv ka dayayta subscribe ka saar karta masha Allah kulay subscribe ka saar karta anyways ekso dowada ah tv ga ku dowada dj salah assalamu alaykum ki salaame adana ma sha Allah may sin sheege en shoble ki salaame media hawo media studio kale hawo salah official studio kale en majajilist yaasho dan aqtaradiyo dan jilaayaasho dan oo tv yaashan ki hirinyan kullugun sin salaame salaan qeyr la tisin sadare may sin le السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله